لا متر او متر الله سو غابريو ام عنك شقيني نامركا ان حسابتان علو يدي افر بقول لباتن اي سديد ملي متر وحا انت لغو طرو او ملي متر كا اح اي نغون ايسو حال متر منها افر بقول لباتن اي سديد ملي متر بالغو يدي وحا انت لغو طري ماشي والغو بني وحاسن والي مليمتر اي نغونيسو حال مليمتر واي مسا هذا بس ان او اوغانو وحان سمينينا وحان لاينا حال كا متري وحو لامد يحي كون مليمتر حال كا متري وحو لامد يحي كون مليمتر انتاس وينا دوشا كتغانا مركزتا هذا مركز سيداس وحن سوين إنا درتيد وحن صباح إنا تبيع لهان وحن لأن هاي حال إبر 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 سدي إبرات أو كونكي أو ملي متر كونكاس مدام حال كان متري ولمدي هاي كون ملي متر كونكي أيان قرنها تير وحن لأينا مركز kunka ayaan waxaan ka jaraynaa marka waxaan sameynaynaa kuwa isqoreynaa millimitir millimitir aan kuwa isqornay eberta hoosteeda sideedaas aan kuwa isqornay eberta kalena hoosteeda laba ayaan kuwa isqornay eberta kaleeta hoosteedana afar ayaan kuwa isqornay kadibna hoosta ayaan ka xariiqnay dhammaanteed intaa markaan sameynayo waxaan sameynaynaa si aan u ogaano meeshaas wax lagu qorayo waxaan sameynaynaa calaamad ayaan sameynaynaa ka jar waan kala jaraynaa marka waxaan leenahay millimitir millimitir kan iyo kan iyo labada millimitir hal mid oo ka mid ayaan hoos u soo qoranaynaa ku qoranaynaa marka waxaan leenahay eber laga jaray sideed kama jarmato marka halkaas aan soo qaadanayn ilaa hadda ka jarmo baranayne hore u naqaanay marka halkaasi sagaal bay noqonaysaa markii la keeno taa kale taalikeeni halba laga sii qaadanaya aad ugu dambeyntii toban bay noqonaysaa hadda maahan ujeedkeen inaan ka jar baran hore unaqaana ka jar marka toban laga jaray sideed toban laga jaray sideed waxay la mid tahay labo halkaa kaleeta waxaa noo yaalay eberta ah sagaal sagaal laga jaray labana waxay la mid tahay todobo okay hagaag halkaas eberta ahna waxaa noo yaalay sagaal iyadana sagaal laga jaray afarna waxay la mid tahay shan marka sidaa darteed waxaan leenahay shan todobo labo millimitir ayay tahay marka halkaas inaga tuur waxaan dhahaynaa shan boqol todobaatan iyo laba millimitir ayaa lagu qorayaa meeshaas bannaan aan ku qorno shan boqol todobaatan iyo labo millimitir shan boqol todobaatan iyo labo millimitir afar boqol labaatan iyo sideed millimitir oo lagu daray shan boqol todobaatan iyo labo millimitir waxay la mid tahay hal mitir oo la mid ah kun millimitir kun millimitir maxay la mid ahayd hal mitir hagaag.